السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عشق قيمة بدن كلان تي وناسن كنا سؤال وهذا برنامج كأنه كله ودا عن شيكو ينك كيسة بدن إبول ود كيكون فور هندي محاك عصب فضلا دا ودا دي أتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نو سار صاحب بدن جوكت دنا وحير مقال كان الله جري سي أصحاب كلا دون أجارو وأنا كم أحسن تي ونا جنو موجسين برنامج كأنك كفا ود كلان سيسن سبنا وأنا دهستو ما دام هاتن لقى صوب مني قط دبا حلقة وحلقة هذا حلقة كستي فيوز كي كسم إس أو تي تي على إنترنت ك إيسامين تي لا إمادي سادرت أول برنامج كان دخان كوحو أهان جر واقع هو التي في ذا لقد داون جري لكن هذا التي في هو لو قور انترنت لو قور أونلاين أهانا انت بدن دبعا لو دلعي سادرت ديسني بلا هستر ويكو هلم برنامج كان كارن جوار حريري كي هاي جلا ياش عانك كسو مقدان حلقة دي كواد دو حيه دبعا أول داو سيسن سبنا كهد لنا تدبا دي جولاي بشي هورا لداو دو حانا كسو مقدان رنفير سين إي آلي أباد حلقة دا صحيبة دقم بدو حيه نقطة بلاك باستر دبعا كدي مركي اي سميس فيوز غاري لبي توان دبع لو مليون او فيوز تدبات كو غوهر برتا ديسني بلا هستار شاعي كاقات سادة تيمرك حلقة لاسواتن او سامين تبادن ما دام اي نقطة حلقة بلاك باستر اي تدبات كواد ملا همون بلارنا برنامج كان لو قبي رنفيري آلي أباد دي كرن جوهر وشتان حلقة دي لبات كو حيكتو حاكسة مغدن لوادة قبل دلن يراها اي سارة عرقان جان في كبور وحالة داودة افر التوان كي جولاي سيدو كان لساحب بدا جوك تدن نوحي النوا كور قبتين حلقة كستو حان كسي من جنة السمري وواكشي كان جنة وحي ماشي كدع لكن هادو حان ديرة تسالينا viewership ka daawashada si loo kala sameeyo bandhay saadartay saara alqana jambi kabar way dadaleen xalqooda markii la eega saaxiibada qiimaha badan in dabcan ay noqotay xalqa heed ah kadib markii 7.3 milyan of views ka sameeyay barta disney bala hostar todobaadka koowaad aan eegna xalqada kale ku xigta waa akshay kumari samanta isku keenay aad iyo aad loo bunbuni xalqadan wali waxa taa waxa la hadalay kumari samanta film sameeyayaan 22kii julaa lagu safasay OTT gaar ahaan barta disney bala hostar markii aan fiirnay dabcan viewership kale imaada xalqadan aydan waa black buster sababta waxa diwaan gashan 12.6 million of views ay la imaaday saadarta markii xalqadii ranveer iyo aaliya xalqadan ku xigta markii noqoto saameen ahaan oo kumar iyo samanta barnaamijku ay kala kiciyeen xalqadii afraad markii aan fiirnay waxa ka soo muuqday Vijay Devragandi aan iyo Bandai oo filmkooda lagar ku xigisinay 28kii July ee Disney Plus hostel lagu safsaxay xalqadan aydan ma xumeen laakiin xogaa markan waxa bilaawday hoos dhacaya bilaawday oo xalqadan waxay la imaaday 6.1 milyan oo views la imaaday waxay noqotay xalqad guuleysatay oo average noqotay guul ay gaartay xalqadan dhinaca kale markii aan fiirnay xalqada sanad waxa ka soo muuqday Aamir Khan iyo Kareena Kapoor Khan waxa la soo daayay 4 Agosto xalqadan flop ay noqotay oo waxay noqotay mid ugu saameynta liidata sida haatan diwaan gashan oo Disney Plus hostar shaaca ka qaadatay soo bandhigtay sababtoo ah Aamir iyo dabcan waxa isku keenay iyo Kareena Kapoor iyo sidoo kale Karan Johar waxa isla waxba meesha ka dhici doona laakiin ma aysan dhicin oo xalqadan waxay la imaaday oo kaliya sida haatan diwaan gashan 5.8 million of views 5.8 million of views hitaa 6 million of views way gaarwasi sidaas ayay dabcan xalqadan waxay ku noqotay flop ku noqotay hadii aan sii fiirno dabcan tiimkan waxay soo fasaxeen hadana xalqadii Sonam Kapoor iyo Arjun Kapoor ka soo muuqdeen sida diwaan gashan waxayna ahayd 12kii Agosto xalqadan ayay xalqo holac ma aysan noqon sida haatan diwaan gashan oo waxay sameysay 6.2 million of views laakin xalqadii waxay ka fiicnayd Aamir Khan iyo Kareena ay ka soo muuqdeen saadarta xalqada waxay noqotay xalqa eedan average ah laakiin heerka laga filay standard ahaan ma aysan gaarin markii isku keenay Arjun Kapoor iyo Sonam Kapoor xalqadii todobaad ee ugu dambeysan waxay todobaad ka horeysay soo baxday Vicky Gushal iyo Siddharth Malhotra ka soo muuqdeen 18 Agosto laga daawo Disney Plus Hostar ayadan xalqadan dabcan waxay ka runtay on kuwii hore maahane laakiin xalqa heed ma aysan noqon waxayna la imaaday 6.1 million of views todobaadka koowaad sidaas ay ku noqotay xalqa guuleysata oo average ah hadaba aragtideen ka dhiibta todobaad xalqa ilaa hadda la soo fasaxay ugu liidato waxa noqota viewershipka Aamir Khan iyo Kareena Kapoor midka ka soo muuqdeen waxa la sugi doonaa todobaadkan aad iyo aad loo hadalayaa sababtoo ah Shahid Kapoor waxa ka soo muuqan doona Kiar Advani 5 Agosto labadii wada sameeyay filmki Kabir Singh Karan Johar wuxuu rajaynayaa xalqadan dabcan inay kala kici doonto oo ay la mid noqon doonto tii ay ka soo muuqdeen Ranveer Singh iyo Ali Abad Akshay Kumar iyo Samantha iyo Sara Arqan iyo Janvi Kapoor saddexdaas xalqa ilaa iminka ugu fiican aragtidiina ka dhiibta marka barnaamijkan si sameeyay kaga hadlayna viewershipka daawashada iyo dabcan natiijaan heerarka la kala maray markaan soo qaadanay saaxiibada qmada filmka lagu magacaabo Harvest 2 oo Vijay Tamal uu sameeyay bishii hore July soo baxay tiyaatarka flopka noqday laakiin sheekadiisa la amaanay hadda waxa shaaca laga qaaday 2 September in laga daawan doono barta Z5 filmkan qaybtiisa ku waa sanad kooban daawana qooda Harvest oo ka daawana Z5 kadibna dabcan laga dhigay af Soomaali haddana isla barta Z5 ayaa laga daawan doonaa 2 September inkastoo filmkan la soo xaday way macquulta waqti kasta af Soomaali laga dhigo laakiin sida officialka OTT waxa la soo gelin doonaa 2 September sida tiimka iskale ee shaaca ka qaadeen dhinaca kale sheekooyinka la soo qaadan karno waxaa qaybka Liger in nabacaadi ma saameynta uu la imaaday tigid kormar iska la iibsanayo waxaa filimkan diiwaan gashan haatan 6 crore ayuu si maraa weli wadulweynaha talugu looma geli karo
شان دبع سديتن أفر كرار تيجي تور مارس كدب عن لقى هلاي ولي بو حال إيبي سدح بقول الله بعطني كو كون أو تيجي تقال لي إيبي سيد ديوان قشن هاي درباد ولي بو هلا عوكيه وحقول له إلا إيه سدح كرار لقى هلاي قايب تأفين ديجا سهالة تمن لقو مرا تميل كلا بلق أيو مرا سادر تا ودرت قول لح كرار كتلا بتيجي تور مارس كلا إيبسنا أربان سبوكن كلا لاجر وحال رجينا عشان لا تكبش بشا مركي لقو صف صح مسرح سامين بلا لان لإيمان دونم صحيح بلق ما بدن في جيدة فرقندو حو موجي مركر إنو يدب عن ستار آدي أدلو ودى سوغاي سامين بلا لانو كويا لان كارا تياتر ذا هيدر بعد ها مركي عن فين أربان سيبوكين كو حا أغو هرين نمبر وان سنة كان لابوكو لاتي لابو تير بالآر أو طمان دبيع كنت نو تتبكر لغا لتيكت كور مرسك إندا مسرح لساريم سركاري فاري بطا ميش بابو سمي أسيغان وحا لغا لستير دبيع توان تتبكر كي جي اف تو وحا لغا للح دبيع أفرتني لح كرار فيم لانايق وحا لغا للح دبيع صدن كرار رد الشام لح دبيع لاتني كو كرار أجر يا شن دبيع توان تتبع كرار لايجر نهاد دو حومار سدح دبيع توان كرار وولي بو وارسن أربعة قميص وارسن هو أنت أنا وحل لح كرار وكتلا بدون ما دام هات سدح كرار ومراي قدر تمرك في جيد فروجند إنه لا ترسنا يا أتوري أشكو جنا قانا دكواد أما كاتيجوري إيه وحوين أتاي رام جرن جير أنت يا رمهش بابو مركل في شب برافاس وكلبوان كليان جرن جيف رجس لما قالت اللو أي قدم عن هو جاميال كي مركل ويل كان واد اللعي تعرتو وحل وبكبه مركل سيلا في التيجت كرار مارسك سد فيلم كيس لايجر لو يبسنايو ina kale ciwaanada kala soo qaadan karno xaqiiq kee saaxiibada qiimaha badan filimka lagu magacaabo Throoj Terbalam hoggaamiye kee yani kale lagu magacaabo Danush muddo 5 maalmood oo dhameystay haatan filimkan super hero ka dhalay ciraba blockbuster u socda kadib markii 60 crore uu gaargana casiisa guud dibad idal ama world war gross filimkan dabcan gudaha hindi markii aan firno wuxuu ka soo xareey ku dhawaad 42 crore lacagta nadiifka ah gross money aan short corner wuxuu keenay 49 crore ku dhawaad suuqada caalamkan wuxuu maraa 11 crore سادرت وول ورغروس هاتن فيلم كان وحمر لحدن دبيع صدن شن قرار الا اي لحدن دبيع كنت قرار انتو دحيسو ساس اي كون نقول سوبر هيد ما دام فيلم كان لو مغعاد ثيرو جتر بلام شركه دعان كي سام بيكتشرز اي كومال غليسي صدن قرار دبعا وحنا نغا سويسن عيوان كشيكوين كبرنامج كان وحا قيب كا اكشي كومار ارشاد ورسي اسكو قبان دانا جولي ال بي 3 قيب سند حاله تحنا جولي ال بي ام ابو كاتا جولي وحن داون السنه دي 2013 ارشاد ورسي فيلم كي سي جولي ال بي وابو كاتا كوم تلهيد نقضي فرينتيس ادي ادلو امانه سيده وحي فالت من بومن ايراني لما كنت وانا تدب اكشي كومار مسؤولين دقات السجن وحو كدغ هيد ولي بقول كر ان عسى هان غارسي حدنا وحا لي اكشي كومار وحا سكور ما دون ارشاد ورسي او جولي ال بي 3 ايا كو حي فالت من دونا واشيكه كلو حيس بدن كومار وحو رجينا عليس كدوانها سنه دنك فنك هندي inu isaga dajin doona filimkan waxa la leeyahay tan isaameenti corona kor akshay kumar wuxuu ku socday high speed aan caadi ahayn 2016 ilaa waxa la leeyahay dabcan laga soo gaaray 2019 kumar wuxuu ahaa tora bollywood ugu guulaha badan uguna hiidka badan laakiin coronahi barayda markuu imaaday akshay kumar dadka qaada sababtu waxaan ognahay filimada uu la imaaday inta badan yaa disaster ka noqday markii laga reebo sorry afan shahid uu noqday saadartay markaa jolly lb3 wuxuu arkaa film kale oo saameenti soo culays isaga dajin karo sanadka dambe uu la imaan doona waxaan lagu wadaa bilooyinka nagu soo foolay shaqadii sene bilaabatay markuu arin xiise badan labadii abukaate ee taxanaan labadiisa qaybood dabcan hoggaamiyalka ahayn in hadda lid iskuin score iman doona akshay kumar ashad wasi dhawaan waxa sameeyay filmkii bajan bandey oo bishii maars soo baxay laakiin ganacsi ahaan guul daraysan daba aragtidiin ka dhiibta in lagu dhawaaqo jolly lb3 akshay kumar ashad warsi fool ka fool isku qaban doonaan bilcags isku noqon doonaan laba abukaato markaan xifaaltan gaare dhexmari doona ee filmkan kuma tari doonaan bal markaana qac ka siin labada film ee dabcan ganacsi ahaan burbureen laakiin wali tiyaatarada iska saaran laal sinjaad jaada ragsha bandhig halkii ayay kala marayeen sida uu diiwaan gashan 12 maamul filimka lagu magacaa laal sinjaad jaada lacagta nadiifka wuxuu soo xariyay ku dhawaad 17 crore aan short corner wuxuu kana 66 crore suuqada caalamka wuxuu ka soo xariyay 16 crore ganacsigiisa guud world war gross wuxuu maraa 102 crore amerikan filimkan hoggaamiye ka yahay laakiin ganacsi ahaan burburay akshay kumar filimka straksha bandhig asigana lacagta nadiifka wuxuu soo xariyay 44 crore aan short corner wuxuu kana 11 crore suuqada caalamka 9 crore ka soo xariyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la isku daro waxa loo yaqaan world war grossna filimkan haatan wuxuu maraa 60 crore asna waa film kala burburay markii akshay kumar amerikan wa isla burburan ayaa la dhihi karaa ina kala saaxiibada qiimaha badan aan soo qaadana filmka lagu magacaabo Viruman oo hoggaamiye uu kii actorka lagu magacaabo Karti oo Tamil ah kaas oo soo baxay 12kii bishan August sagan wuxuu noqday super hit ganacsigiisa guudna wuxuu gaaray haatan 13 crore waa dibad idal lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay 39 crore aan short corner wuxuu keenay 45 crore filmkan suuqada caalamka wuxuu ka soo xareeyay ku dhawaa 8 crore saadartay 13 crore iyo mara filmka lagu magacaabo Viruman asigana wuxuu noqday super hit waxay ka dhigantay markii bariyaan Tamilku ugu jirtaa maadaama labada filmna ugu dambeeyeen ee Karti iyo Danush sameeyeen super hit ay noqdeen gudahaana barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xisaab badan ee dabcan Bollywood ki konfur hindi maxaa ka cusub intaas aan ku soo idleenina fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkan subscribe ino saar wa ku maasantiin daawashadina assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.